وفتي بلانو وقامين يو مدحوين كوغانك الجمهورية دو سوماليلان انجينير عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سيلعي ايام انت سو قاري مقالة مدح دا قبل كاودة لبورما وحنا وفتي قاسي سو دوويي وسيل كورمرين تا عافيمات كجمهورية دو سوماليلان بروفسور عمر علي عبد الله بدي ماير كدقمد بورما سلبان حسن حدي يو حقيات دولده سيه اي دقمد بورما محمد آدم إبراهيم دي آدم مدحوينو كأغانكا سودوين تيسي وورين تيكالي ماير كدقمد بورما سلبان حسن حدي وحنا او تلمامي في انتانا وحنا كو مشغور سنين او الا ايما كبرتا بي كو مشغور سنين يا هاولي هي قبل كي يحلين تيدي قبل بسيدي اي شقاد اصعطي iya halkii loogu tala galay inay bilaabanto iyadoo wax walba ay haysan nidaamkeeda uu degan yahay madaxweynuhu waxaan ku soo dhaweynaa kulayda qofka cod ugu horeeyay ku riidana aad u noqonayaan insha Allah haddii Ilaahay raaxdo waan ku soo dhaweynaynaa ilaa imkaanana arrimuhu si fiican baa u socdaan oo nabadgelyo ah ciidamada qaybintoodii qalabka qaybintoodii kuwii ugu dambeeyay xarunta ee degmada gudaheegu maanta ayaa gobolba halkeeda la fariisinaya haddii Ilaahay raaxdo oo la tagaya insha Allah ilaa caawa ayay ku dhamaanay si waagu ugu bariyo qof walba isagu halkiisii jooga oo shaqadana u diyaara waan ku soo dhaweynaynaa in hawshan doorasho sidoo kale madaxweynuhu ku eegaynka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seyle oo kaadiyay ujeeddada safarkiisa ayaa sheegay inuu dadka kala qayb galayo maalinta codbixinta ee 30-ka May oo berita waxana uu sheegay in lixda subaxnimo ay doorashadu ka bilaabmi doonto deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal oo ah goobaha loogu talagalay in sanaaduqda codkii lagaga rido madaxweynuhu ku eegaynka waxana uu ugu baaqay dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan reer Awdal inay si nabadgelyo ah u codeeyaan waxa aan u soconaa iyadoo doorashadii ay insha Allah hadii ay na gaarsiiyo baritoole lixda subaxnimo ka bilaabmi doonto dhammaan dalka Soomaaliland adduunyadii oo dhan maanta ay nala joogto goob joogaashii caalamiga ay maanta boqolaal kor u dhaafeen si ay nagala qayb galaan ama ay u arkaan dimuqraadiyadda Soomaaliland arrintan maanta waxay noqonaysaa arrin qaranka Soomaaliland taariikh dheer u noqonaysa taariikh weyn u yeelaysa waxaan u baahanahay inuu diyaargarowgii waa ka asaal sheegay waa wadanka uu diyaargaroobay gobol iyo degmoba waa loo diyaargaroobay waxa kaliya yaala in baritoole hadii la ka dhigo codkii lagu rido taasina ay in loogu bilaabato si karaamiya sharaf iyo anshax loo nabadgelyo ah marka waxaan u nibadnay annagoo dhammaan goboladii si aan loo kala baxay qof walba halkuu ka diiwaan gashanaa uu baxay annagoo maadaama aan buurma ka diiwaan gashanaa oon ka launch garayna maanta ama ka daahfurnay diiwaangelintii gobolka Awdal 2016kii saasana kan ugu soo noqday waxaan rajaynaynaa in doorashadaas baritoola si nabadgelyo ah oo deganaansho loogu bilaabato waxaan leenahay dhammaan shacabka reer Soomaaliland shacabka Awdal maanta u libanay inay u diyaargaroobaan doorasho hufan oo xalaal ah oo xor ah xalaal ah dadka ajaanibka ay noo imanayaan si wanaagsan loo soo dhaweeyo lana taakuleeyo saan shaqadooda u qabsadaan iyo xora way iman doonaan goob joogasho kala duwani dhulka kowk ay imanayaan wax ka mid degmada Boorama ilaa iyo Burcoorta way gaadhayaan labada gobol kale oo kale qaar baa gaadhaya laakiin weerana afar gobol ay ka fargareynayaan inay wada ay u joogaan qaabka doorashada soo dhacayso waxa isku dhex jira siyaasiyiin aqoonyahan isku jiraan rag badan oo Afrikada xisbiyada mucaarad ka socda oo la yaaban habkeenan sinaashaha tartanka dowladnimadeena iyo dimuqraadiyadeena aad u yaaban oo dhammaan ugu yaraan 12 dal Afrikaan ka socda safiiradii midowga yar oo dhan baa socda marka runtii waa guul taariikhi ah guusha taariikhi ah waxaan rabnaa inuu wada ilaashano dhammaanteen dal shacab iyo dowlad banaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh waa afi TV ga qaranka Soomaaliland Boorama.